wadahadalada u dhaxeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa galay maalintii labaad waxaana laga wada hadlayaa sidii Itoobiya ay ku heli lahayd bad ama dekedo ay wax kala soo degto wadahadaladan waxa garwadeenka ah dawladdan walaalaha nahay ee Turkiga taas oo doonaysa in labada dal oo saaxiibo dhow la ah ay ku heshiiyaan muranka u dhaxeeya badda si gaar ah Itoobiya oo heshiis la gashay maamul goboleedka Soomaaliland isla markaasna ay dawladda Soomaaliya xiriirka ugu jirtay dadaal badan ay ku gashay sidii ay u hor istaagi lahayd MOU-ga ay Itoobiya la gashay dawlad goboleedka Soomaaliland wadahadaladan uu Turkigu garwadeenka ka yahay ayaa shalay ilaa xalay waxa uu ka socday dalka Turkiga gaar ahaan magaalada Ankara kaas oo ilaa hadda aysan labada wafdi ee kala matalayay labada dawladood aysan isoo farfaraysan dawladda Soomaaliya ayaa diiday inay hor fariisato Itoobiya inta ay taagan tahay waxa shaqeynaya heshiiskii hore ee la gashay maamul goboleedka Soomaaliland kaas ay dawladda Soomaaliya dalbatay inay ka laabato Itoobiya qeexdana inay gashay qadaf siyaasadeed oo Soomaaliya madax bannaanideeda iyo sidoo kale midnimadeeda wax u dhibay dawladda Itoobiya waa ay ku adag tahay inay ka laabato heshiiskii ay la gashay maamul goboleedka Soomaaliland sidoo kalena waxay ka tanaasuli la'dahay helitaanka bad ama deked ay wax kala soo degto dawladda Turkiga ee garwadeenka ka ah wadahadalada labada dal ayaa ku adkaysanaysa in Soomaaliya iyo Itoobiya ay kari ka tegi karaan dalkeeda iyagoo heshiis gaar waxayna ku adkaysanaysa in wadahadalada oo dheeraaday ka bacdi ay heli karto natiijada ay doonayso oo labadeeda saaxiibba ay hoggaanka ugu tahay Turkiga ayaa heshiis Soomaaliya la galay kaas oo ah ilaalinta xeebaha iyo sidoo kale ka faa'iideysiga kheyraadka badda kaas oo soconaya muddo 10 sano waxaana dawladda Turkiga ay ilaalin doontaa xeebaha Soomaaliya muddadaas 10 sano iyadoo sidoo kale kaga faa'iideysan doonta in kheyraadka badda labada dal ay wadaagaan waxaana heshiiskan uu muhiim u yahay dawladda Turkiga inay labada dal oo heshiis ah ay la wareegto badaha Soomaaliya dhanka kale dawladda Turkigu waxay saaxiib dhow la tahay dawladda Itoobiya taas oo la og yahay inay horey uga gacan siisay dagaalka TPLF ay kula jirtay dawladda Itoobiya oo Turkigu qayb ka ahaa wadamadii soo gabangabeeyay cadawgii Itoobiya gudaheeda ay lahayd Turkigu markan waxa uu doonayaa inuu Soomaaliya iyo Itoobiya isku keeno isla markaasna labadiisii saaxiib ay ku heshiiyaan bad Soomaaliya waxa matalaya wafdi adag oo hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dawladda Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi kuwaas oo ilaa haatan diidan inay Itoobiya hor fariistaan iyadoo aan ka laaban MOU-ga ay la gashay dawlad goboleedka Soomaaliland ee ka mid ah dawlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya maantay wadahadalku wuxuu gelayaa maalintii labaad dawladda Soomaaliyana wali waxay ku adkaysanaysaa in Itoobiya ay ka laabato go'aankeedii hore halka Itoobiyana uu ku adag yahay go'aankaas dawladda Turkiguna ay ku riixaysa labada dal inay gaaraan heshiis maanta waxaan eegi doonaa qodobada ay isla hortagaan labada dal iyo halka xaalku marayo idinkoo halkan kala socon doona